xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka iyo xukuumadda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxiis Riyali. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubinta ka ah federaalka waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan oo soo ifbaxay, kaasi oo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ay sheegeen inay la shaqeyn waayeen dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Haddaba khilaafkani waa mid soo laalaabtay markii loo eego khilaafyada ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya ee siyaasiga ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya golihiisa shacabka ayaa wax ka weydiinay khilaafkani sida uu yahay iyo qaabka loo xalin karo oo looga gudbi karo in ay joogsato gabi ahaanba wada shaqayntii ka dhexeyday dowladaha federaalka xubinta ka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khilaafkaasi waa khilaaf soo noqnoqday oo dowladdan keliya maahan, dowladihii ka horreeyay, xukuumadihii ka horreeyay, mar walba dhibaatadaasi waa jirtay. Waxay u baahan tahay marka in la darsoo. Annagu haddaan nahay xisbiga garsoor, tiim baan u saaray, daraasad tiim aqoonyahanaan u saaray oo siyaasiyiin leh oo wasiiro iyo xataa dalka ahaan jiray, daraasad kaafiya kaamilaan ka samaynay. Waxaanu go'aansanay daraasaddii markaanu aragnay waxyaalihii nooga soo baxay inaanu annagu u bandhigno inaan dhexdhexaadino gobollada iyo dowladda dhexe, oo annaga oo taargid garaynayna mushkiladaha haysta oo naqaana. Masalan, haddaan wax kaaga sheego, waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta lama kamilin. Marka dadku waa la kala hayaa, maqlaysaa, waa la kala baqayaa. Waxaa ka mid ah fear of unknown. Dowlad dhexe waa horaa noogu dambaysay, marka maxay keeni doontaa dowladda dhexe? Kabiqin waa arrin psychological wey, yani xataa maskaxda bini aadanka ayaanu u dhaadhacnay sida waxaanay u jiraanin. Marka dowladnimadu shuraako weeyo, shuraakadii haddaan la heshiin oo dadka la heshiisiisin oo wadaheshin isdhex gal dhicin oo uusan dhicin muxuu ahaa dib u heshiisiin daba, dee saasaa loo kala taagnaanaya. Jirka ayuu ku jiraa, danta ummadda Soomaaliyeed ku jirtaa in la isdhegaysto, la isqanciyo ayay laga maarmaana. Asalka markii khilaafka dhasho in la israadsado oo liba dowladda federaalka iyo moogtay madaxda qaranku ayagu raadiyaan dowlad goboleedyada, geed gaaban iyo geed dheer ba ay u fuulaan sidii ay muxuu ahaaye u raalli gelin lahaayeen ama danta qaranka iyo midnimada dhinac looga soo wada jeesan lahaa, waxa weeyaan waa laga maarmaan wey. Markaanu waxaan qabaa waa nasiib darro inay moogtay uu khilaafkaasi soo baxo sabab kastaba ha ku yimaado. Hadda ka faallayn maayo sababaha keenay, waxaa yeelay iyagaa dowlad goboleedyadu hadlay, laakiin waxaa laga maarmaana in cabashadaa la dhegaysto oo muxuu ahaayey wixii laga gar muxuu ahaayey laga garaabi karana laga garaabo, wixii la sixi karo la saxo. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed saan marar badanba ku celceliyay, kalsooni baa wax lagu dhisi karaa. Ummadda Soomaaliyeed muddadii burburkii oo dhan waxaa ka lumay waa kalsoonida wey, kalsoonidii in la soo celiyo wey. Kalsooniduna waxay ka bilaabantaa siyaasiyiintu inay isku kalsoonaadaan oo danta qaranka si u wada arkaan oo muxuu ahaa dhinac iska wada taagaan. Shaka kuma jiro inuu jiro khilaaf. Waxa keliya loo wajihi karaa waxa weeye inay muxuu ahaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wada fadhiistaan, tanaasulaadna ay usoo sameeyaan sidii loo badbaadin lahaa dalkan muxuu ahaay burburka ka soo baxay. Runtii waa nasiib darro weyn in muxuu ahaay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay iskhilaafaan, waayo waxa keliya ee la doonayaa waxa weeye in muxuu ahaay intii yar ee noo dhisan ay burburto, shacabkii Soomaaliyeedna ay kala irroobaan. Marka waxaan leeyahay waxa weeye dowlad goboleedyadu inta badan ha ogaadaan muxuu ahaay in waxa noo dhisan aan iska dayacin, ha noqoto dowlad goboleed, ha noqoto dowladda federaalka, waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed u qabsoomo inayna khilaaf aynu ku baabi'in. Arrintaas waa arrin oo runtii muxuu ahaay muhiimadeeda la waayo. Horta arrintan waa muhiima in dalkeenna Soomaaliya uu yahay dal federaal ah, awooduna ay qaybsan tahay baarlamaankan, baarlamaanka tobanaad oo aan ka mid ahay, waxaana looga fadhiyaa shuruucdii ay ku wada shaqayn lahaayeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inaan dardar gelinno. Shirkii Baydhabo bishii Juun 3-deedii shir muhiim ayuu ahaa oo Baydhabo war saxaafadda ka soo baxay,
oo kaas ka hadlay sidii qeyraadka loo qaybsan lahaa sidii dalkan doorasho qofal cad uga dhici lahayd hadda arintan soo korortay waxa loo baahan yahay kaliya inaan anaga Soomaali ahaan in anaga xalays dibkeena anaga ma aha inaan dal shisheeye ama qof saddexaad oo inta meesha caalamka inaan soo dhex gasho anaga anaga Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriga Soomaaliyeedna wuxuu ku bal waa isagii marti qaaday dawladda xubnaha ana misnahay in dibka arimaha Soomaaliya waa anaga noo taala annaga hadaan gacmo geel jir hoos loo dhaqaali jiraa markasta uu yimaado khilaaf noocaan oo kala oo madaxda dawlad goboleedyada iyo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya soo kala dhaxgala waxa imaanaya in howlo badan ay hakadaan waxana sidoo kale ku lamaansan in buuq uu ka dhaxdhasho maamul goboleedyada qaarkood taasi oo keenaya mooshino xilka qaadis iyo buuq ragaadiya shaqada qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka jira sida hadaba jirta waxana khilaafkan uu yahay mid markale curyaaminaya shaqadii dawladda guud ahaan markii loo eego xiriirkii maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya Abdul Casriil Somali Cable magaalada Muqdisho